waxa ku dhacay CBA ama warbaahinta Soomaaliland ku dhacay, haddii dadku moodayaan wax warbaahinta ku koobnaanaya, anigu ma qabo inay ku koobnaanayso. Ma garanayo waxay ku kala duwanaan karaan wasiirka warbaahinta iyo wasiirka ganacsiga. Haddii mid walba ruqsad uu yiri waan bixiyay, isla markiiba oran karo waan la noqday, isla markiibana fulin karo TBA. Waxa la xayiray iyadoo aan loo siinin fursad inay isdifaacdo, waxa lagu haysto ay iska difaacdo. Cidda xayirtay baa cidda eedeynaysa. Qofka eedeynaya wax sheeganaya isagu muduciga ah, isagu garsoore kama noqon karo wuxuu muduciga ka yahay. Wasaaradda warbaahinta iyadaa eedeysay, iyadaana xukuntay, xukunkiina ka soo saartay, xukunkeediina ka dhigtay mid kama dabaysa, isla markiibana fulisay. In la fahmo Soomaaliland inay tahay dal dastuur leh iyo sharuuc cadcad oo sheegaya tilmaamaya xuquuqaadka cid walba leedahay iyo waajibaadka saaran, wixii tallaabo kastoo la qaadayo ama warbaahin ha ahaato ama cid kale laga qaadayo, ana waxaa muhiim ah inay noqdaan kuwo ku qotama waxa inoo qoran ee dastuurka xeerarka ku qoran. Soomaaliland waxay leedahay xeerka saxaafadda oo ah xeerka kaliya ilaa hadda maamula warbaahinta Soomaaliland qaybaheeda kala duwan. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa qaabka loo diiwaangelinayo saxaafadda warbaahinta oo ah siinaya awoodda diiwaangelinta xafiiska xilaalinta guud. Ma jirto meel xeerkaasi mar haba uu ka sheegayo ama kasoo hadal qaadayo in wasaaradda warbaahintu koow ay leedahay awooda ruqsad ku bixiso, mana jirto meel uu kusoo hadal qaadayo ku sheegayo inay wasaaradda warbaahintu leedahay awooda cid ruqsad kaga hakiso, ma jirto meel uu ku sheegayo oo kusoo hadal qaadayo in wasaaradda warbaahintu leedahay inay cid xayirto, xidho ama warbaahin ay shaqada ka joojiso. Maadaamana xeerka ugu qoreen ama aha waxay wasaaraddu iska hindisi karto iyadoo aragtideeda kala iman karto inay cidda ay hadba diiddo inay xayirto, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dalka Soomaaliland waxaa aasaas u ah mabaadida ah in cid kastoo loo eedeynaya ay awood xaq u leedahay inay hesho fursad ay isku difaacdo ama due process of law. Maanta qofka dad soo laaya ama cid dhaca ayaa xaq u leh inta qof la horgeeyo in caddeymaha loo hayo malag iyo millad lagu caddeeyo dabeedadna isaguna wuxuu sheeganayo sheegto kadib la xukumo. Warbaahinta codka shacabka, codka bariga shacabka CBA, waxa la xayiray iyadoo aan loo siinin fursad inay isdifaacdo, waxa lagu haysto ay iska difaacdo. Cidda xayirtay baa cidda eedeynaysa. Qofka eedeynaya wax sheeganaya isagu muduciga ah, isagu garsoore kama noqon karo wuxuu muduciga ka yahay. Wasaaradda warbaahinta iyadaa eedeysay, iyadaana xukuntay, xukunkiina ka soo saartay, xukunkeediina ka dhigtay mid kama dabaysa, isla markiibana fulisay. Nidaamkaasina nidaam cadaalada ma aha. Haddii jirto warbaahintaasi geef ay ka gashay Soomaaliland iyo shuruucdeeda, waxa ay ahayd oo habboonayd inta loo yeedho cidda wax u sheeganaysa ay meel dhexdhexaada oo garsoora dacwadeeda u gudbisato, garsoorkaas intuu isku dhagaysto ciddii gardaran kolkaa u gardarradeeda saaro. Laakiin wasaaradda warbaahinta awooddan ma leh. Arrinkanina arrin cusub maaha, markii koowaad ee warbaahin shaqaynaysa la xayiro shaqadii laga joojiyo. Warbaahinta badankeeda Soomaaliland ay jirto way ku dhacday dhibaatadaas. Waxaan jecelahay dadka ee Soomaaliland inay fahmaan, marka la yiraahdo warbaahin baa ama TV baa ruqsad lagala noqday, isla markiibana waa la xayiray, bal ka soo qaad shirka ka mid ah shirkadaha Soomaaliland ugu waaweyn ee maanta wasaaradda ruqsad siisay, oo isla maanta intay ruqsaddii kala noqotay, isla maanta intay ciidan booliiska dul geysay tiraahdo albaabada lagugu laabaya, halis intee la ku jirtaa ganacsiga Soomaaliland uu ku jiraa? Haddii dowladdu sii wado oo xukuumaddu sii wado in wasaaradaheedu awood u yeeshaan ruqsadda markay doonaan intay la noqon karaan, isla markiiba ay fulin karaan. Xitaa fursad looma siinin warbaahintii muddo cayiman oo la yiraahdo waa shaqadii baa lagaa joojiyey, muddadaas aad xaq u leedahay inaad alaabtaada laalaabatid ood ka diyaar garowdid, ee markiiba waa lagu fulin. Qofka 100 milyan oo dollar lagu leeyahay ba qaanuunkeenu sheegaya qaabka loogu fulinayo iyo muddada la siinay. Waxaan tusaalayaasha kala duwan idinku soo qaadaya waxa ku dhacay CBA ama warbaahinta Soomaaliland ku dhacay. Haddii dadku moodayaan wax warbaahinta ku koobnaanaya, anigu ma qabo inay ku koobnaanayso. Ma garanayo waxay ku kala duwanaan karaan wasiirka warbaahinta iyo wasiirka ganacsiga. Haddii mid walba ruqsad uu yiri waan bixiyay, isla markiiba oran karo waan la noqday, isla markiibana fulin karo, maxay ku kala duwanaan? Waxba kuma kala duwanaan karaa. Sanina si ay u isticmaashay ayay tanina u isticmaali kartaa. Ma aha sharci darro ee waa cadaalad darro, waana xaq darro, waana dhibaato lagu hayo warbaahinta Soomaaliland. Waxaan maanta anigu odhan maayo xukuumadda Soomaaliland hasiidiisa CBA, waa intaa aan sheegayo qaanuunka way ogtahay in xeerka saxaafadda oo qodob aan ku jirin ay xigteen laga yaabo inuu madbac u ahaa farsamo xagga qoraalka, laakiinse xeerkaasi dee wasaaradda warbaahinta awood ma siinayo, ugumaba qoro ee maba aqoonsana inay awood u leedahay warbaahinta inay faragliso xeerkaan ay ugu qoray. Anigu waxaan jecelahay inaan u soo jeediyo soo jeedin garsoorka Soomaaliland. Garsoorka Soomaaliland waxa loogu talagalay inu dadka dhex u noqdo, waxa loogu talagalay in dadka xuquuqdooda ilaaliyo, waxa loogu talagalay sida dastuurka ku qoran inuu dowladda iyo muwaadiniinta kala ilaaliyo. Dowladdu hadday muwaadiniinta kusoo durfto oo ciriirido, inuu isagu ka ciriyaa loogu talagalay. Marka garsoorka waxaan jecelahay inaan u soo jeediyo inay awooddooda isticmaalaan, inay dadka u garnaqaan, inay dadka iyo xukuumadda u garnaqaan, aanay ogolaanin xukuumaddu inay garsoor noqoto.
ما هو وزارة ورفاهين توني مدو عقية قصور كيف وضع نقطة ورباهين تسونا أشكسي تو ترى هذا أنا أقوى واق شيء كوب قفتين هذا نت ترى هذا أنا أقوى واني ذن حكومي هذا نت ترى هذا واني ذن كوب فلوي شغلة سمعنا شغلة قصور كل حال لها هين دسوق أقوى غير هذا هين دس في حكومة أقوى نقطة ما خلاص قبته هذا وزارة ورفاهين تو أكت هين قلت سمعين ورباهين مياني هين اللي دعويسو وقصور كده دعويسو أنا أنت سو بنسو تشيدين يا ورباهين تنمي بنسو تشيدين عش على هين مدوبة maana walba ma aha in marba mid inta lala boodayntiina kala daawataan warbaahin aanay maanta saameyn ma jirtay way inay isweydiisaan warbaahinta ku xigta lala xiri doona waa tii iyaga wadada u furan waa inay garsoorka tagaan laakiin garsoorkiiba lala ma sugin waaba tan oo waaba xayiran yihiin waa la xiro waa lagu furiyay markiiba garsoorka waa inay tagaan garsoorkeenu loo soo jeedinayaa inay cadaaladda eegaan oo dadka u garnaqaan dadka in la isku sii daayo ma aha xukuumadda iyo shacabka la isku sii daayo maaragtay haday xukuumaddu sanifto shirkad weyn oo maanta dalka ka jirta isqabtaan ruqsad un bay kala noqotaa bay xiraysaa albaabada la isugu laabayo 400 milyan oo dollar oo lacagta dalkiisa ku khasaaroobaysa mise in la garsoorka la tagaa la iska shitiyaaba weyn ila wixii waa isku dabeecad waa isku nooc weyn wasaaradda warfaafinta waxa leedahay ruqsad diiban kaala noqday waana kugu fuliyo waana ka xiray wasaaradda ganacsiga ama bangi miyaanu saa samayn karin haddii loo ogaalado wasaaradda warfaafinta inay samayso waa in la fahmaa wax miiska saaran ma aha oo kaliya CBA TFA warbaahinta kaliya ma aha nidaamka garsoor iyo cadaalad dalka ayaa miiska saaran